adiga sirtaada iyo go'aamadaada iyo nolosha gurigaaga iyo noo orday briskaga ciid iskagama shubine waxa ersay wax u jiraan ma waxa ka shakil bir u seexanay ninkeega aniga yaa waa istaajib ma maashu intu taga seexday ha maashu seexday kamida aniga in loo soo jawaabi waayo aniga gabadheed yarteed waxna soo socda male wax soo shaqamaayo ma iska isla marna laakiin in waqtiga aan marayna iyaga iga horeeyay مامو وين مرحبكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عصبي ولاشين رومي تشانل أو إن له البيت بيتكم والبيت بيتكم يسود وهذا دمان تيم أنا ماشان إسكفر ليا أو ما عرفتي ماشان إسكب عشالة تيفيك إسكتا وأنا إرمي كده حجرو أيان قبر بقى إسوا وعضي قبر ليا مركا عن تلا إعرفت قبر ما شاء الله قبر ليا تلا سيناي كبعدي قبر لي مركا تلا سي كدب أيا وحاء إسوا دعي إلى Soomaali hore waxay u tiri sheeka ba sheeka keenta qasirkayga ii marsaa u jeeda eega macada alxamdulillaah qadada ilmaha u soo korsay guriga saagaaji dimeeshaana iska bashaalay iskuulaadkiina noo xilmi rabaan waxa nooga harsan birta iskuulaadkiina nooga harsan biri wixii ka dambeeyo fasax dheer aan qaadanayna hadii ilaahay yiraahdo oo waxa noo booski macallimiintan gelinayna qayladii iyo buuqii iyo sheekadii iyo shidadii iyo yaa ilmaha anaga kow nagu tahay macallimiintu waxbay naga hayaan maasha allah wax weynay macallimiinta naga hayaan ilaahay maarta soo hadiyay inta gaalada ah inta muslimkaana waaba dee yaa ilaahay qaatuma qeyrha ugu qatima anaga iyo iyagaba marka sheekadan asxaabey sheekay soo xasuusisay maadaama sheekay soo xasuusisay dadka aniga ma yihiin sheekooyinka hore waxaan jeclahay wixii soo dhaafay way soo dhaafeen inaan dib ugu laabto ma jecli dadka wax hangeeya ama wax haysta oo dhaho waxaan hadda koor igu dhacay waxaan hadda koor laygu sameeyay waxaan hadda koor yacni dabcan mararka qaarkood inaan ka sheekeeyo waa laga yaabaa laakiin maskixiyan way iga baxaan waan sii daayaa wixii hore hadday burbureem ahaayeen oo wax qaldanay ahaayeen maskaxdeeda way sii daysaa ma sii xasuusato marka anigus ayay kurisaan ahay saan hore inigu sheegay asxaabta inta badan way ogyihiin gabar ayay kurisaan ahay maasha allah ilaah ayeydii ha u naxariisto ayaya isoo kurisay intii dee aan u baahnaa koritaanka intii ka dambeysana dee maraan habarar u tago iyo maraan abti gurigiis tago iyo mara ayeeya gurigeeda tago iyo madaa habarar kale gurigeeda tago dee iskoris dee maasha allah waarid badan baa maaragtay aan soo maray oo maaragtay dee gabdhuhun waa iska ogtiin hadday ciidan iyo iska noqdaan maxaan ku idhaahdaa dee iska xoogaystaan oo iska xoog furan yihiinoo waaridka maaragtay la kala booda gabar yaroo iska fariidana wuu ahaa markaan yaraa almuhiim ayay koriska marka sheeka iniga soo wadaa ayay koris markaa tahay waxaad noqonaysaa qof aad u caqli badan waxaad noqonaysaa qof miisaaman hadalkii ku hadlaysa miisaaman yahay waxyaalaha qaarkood da'da marka adiga aad jirtid da' ka weyn ayaad u dhaqmaysaa ama sidii qof weyn oo kale ayaa u fakaraysaa laano ma ayayada saa u ag fadhido ayayada warkaa ma qarinayso naayaa dumar baa ii yimida iga tag aan kaa sheekaysta kuma oranayso meesha hooyadaa markii dumarka u yimaadaan isha kugu jibinaysa soconhayaa iga wax sheekaysanaya camal sheekh soo kari ayayada kuma oranayso meesha u fadhida islaamihii kala imaanaya waa iska sheekeynayaan waa iska baashaalayaan adigana meeshiya islaamihii kula baashaalaysaa waxaa ka qaadaysaa marka waaye aragnimo waxaa ka qaadaysaa caqli waxaa ka qaadaysaa dee kaale iska arag kalsooni baad ka qaadaysaa seesaas u ahayd markaa lama aan saaxiibi jirin anu marka aan soo weynaaday oo aan gabar noqday horta yaraantaydii dadka asxaabta badan oo saaxiibada badan ma aan ahaan jirin markii aan soo weynaaday oo inan aan soo noqday oo aan dee sheeko keenay oo aan shukaansi bartay oo dee yacni waqtigii gabadhaha shukaansi way baranayeena oo aan soo korayna waxaan saaxiibi la noqon jiray maxaan ku idhaahdaa gabdhaha iga waaweyn ayaan saaxiibi la noqon jiray mar walba waxaan jeclaan jiray inaan fahmo qof iga weyn inaan la sheekaysto gabdhaha aniga ila eg aan isku da-aadanahay lama saaxiibi jirin la-aanuhu ismaba fahmayna qaabkay u fakarayaan iyo ani qaabkaa u fakaraya differentya u dhexeysa ani waxay u fakaraa sidii qof afar soddon jir ah markaa labaatanka sano jiray shan iyo tobanka sano jiray waxay u fakari jiray qof soddon sano jirta labaatan sano markaa noqdeen waxay u fakaraa qof konton jirta u fakari jiray oo maaragtay maskaxdeedu maasha allah dee waxay ahaan jirtay kaalaiska arkay maskaxdeeda ahayd waxaa dhacday marka asxaabta aan la sheekaysan jiray asxaab waaweyn bay ahaayeen dumar iga waaweyn baa la sheekaysan jiray waxyaalaha marka waxaa halka kasoo wadaa family burbureemka ama qoysaska burburiya waxaa ka kow ah dumarka ka kow ah haddii aad tahay maxaan ku idhaahdaa dumarka aan ma aragtay dadka waaweyn la socda oo dadka waaweyn la sheekaysta oo dadka waaweyn maxaan ku idhaahdaa ku xiran haddaad tahay
oo ma aragtay mid yaro ma aragtay maxaan ku raahdaa ee aadna aad gabar yar tahay waxyaalaha kugu dhici doona kugu dhici karo oo aniga hadda kor igu dhacay in sheegaya waxa ku dhacay odagayga soo baxay oo soo dhoofay qurbahaano yimid qurbahaano ku yimid intii fiisi ee waxay nalo xareeyay waa isku ogtihiin oo waa process processkan markay ugu yartaa waxa la sugaa 2 sano la sugaa ilaa 1 sano bar waa ogtihiin waliba reerka family ga oo fudud oo DNA ga waxa la leeyahay dheecaanka maaratay afka laga qaado inta badan soo baxay way soo wada mareen dheecaanka afka laga soo qaado kala soo qaado laga qaado inta badan waqtigooda maaragtay uu soo u dhaw yahay hal sano bar ilaa 2 sano noqda ka bacdi marka waxa dhacday dheecaankii inta layga qaadayay iyo intii balamihii iyo waxa ku soo aaday habi new year ku soo aaday habi new year markuu ku soo aaday oo maaragtay waqtigiya waxaan la sii fasaxayaan la sii dadku xaalay ma shaqeynayaan habi new year soo aaday iska kala dareere iska kala baxa hadhow tii markii sanadku cusub u dhamaado kale ayaa iimaan doonta oo nolo wici doona nili wici doona waxa jira marka qayb iga horeysa jirta aniga oo processka aan processka isla marnay laakiin waqtiga aan marayn iyaga iga horeeyay maamu weyn markaa ahayd maaragtay processku waxa marayay waxa dhacday marka maalmaha kamida aniga in loo soo jawaabi waayo aniga gabadheed yarteed wax noo soo socda male wax soo shaqa maayo male wax soo shirqu maayo male yaab waa iska soo fafadhinaa le warheedhe maxaa dhacay processkeeni maxaa ku dhacay anaga heblaayo waa buxaysa haye heblaayo ma buxaysa mkasa haa waa baxaya fc waana la sii tigidkaan sugaynaa mar horaan la sii oo inaka mana la siin miya maya nalama siin oo waa naga horeyseene haa waa iniga horeyn laakiin ma garanay wax tigid nala sii aanu ninkayga wuxuu sameeyey ma taqaanaa yaa wuxuu sameeyey ninkayga meeshu horseexday mesh maarata oo maxaan ku raadaa sharciga laga qaato gaaladii inta dhulka isla dhacay oo dhulka isku jijiiday oo ciidda isgeliyay oo dhahay tallaayo talbeelay ilmeyga iga dayacan naagteeda iga dayacan hebebebebadadadam yaa dhulku ninkeyga isla dhacay meesha oo lix bir u seexanay ninkeyga aniga yaab waa istacjabo ma meesha intuu taga seexday haa meeshuu seexday sasarkiisaan loo soo siiyey okay aan dhahay waa soo baxay meeshana soo baxay marka ana caqligayga waa ii kiisan yahayo waxa macquul ila noqon weyday nin weyn se u horseexana haddana sheega waxa igu qufulana wada ogtiinoo soomaali dhan fil cajiba socda meeshan fil rabo waa socda rabo waa fiirsanaya ma fahantay ninka weyn see gaalada u horseexanaa haddana waxaa ila noqotay war gaalada waa tiili waa laisku duqoduqomiyaa waa laisku dhaadhaamiyaaye malaha naagtan waxay sheegaysa waa runteed halkaanaan balaf ka soo iri ninkiyaan wacay odagaygii waay waa soo wacaaya haye maxaa haysa xaalada ka waran walaa waa fiican alxamdulilah haye fulan fulan hebel hebel meesha horseexdaa baa leniyo maxaa dhacay ma horseexatay meesha camar naagta warkeeda marka ana jidiyan uma soo qaadan oo intaa ninkii u imid hababba ma kusoo dhihin maskaxdeeda waa ii furan tahay oo yacni wax badanaa fahamsana waa ta ina dhahay dadku waaweyn aan la sheekaysan jiray maxaan ku raahdaa ayay kurisaa iska ahay dadku waayeen dumarka sheekadooda waa ogah wax badan oo aan jirin inay dumarka iskugu sheekeeyaan waa ogah waxaa kaloo ogahay dumarku inay aada u faan badan yihiin oo ay jecel yihiin qofka ka hooseeya iyaga inay u faanaan waxaa kaloo aan jecelna haddaan dumarnahay waxa aan haysano inaan qofka kale ugu faanno gabadhaan wixii ay haysato aadu haysato iyadu aysan haysan waxaan jecelna inaan tusno xataa haddaan u faanin qaab waxaa jiro oo dumarku ay yaqaanaan oo ah yacni ay arag camal soo ma aragnaaga inta daabi soo xirtaan gacani soo xirta maantoo dhan ha heblaayo gabsaarta maantoo la xirana waa arag dahabka ma fahanteen marka waa fahansanahay sheekada marka anu odag intaa soo orday briiskayga ciid iskagama shubine waxaa ersay wax u jiraan na waxaa aa ka sheekeelis wax jira ma aha buu yiri meeshaan meel la seexda ma ahan markaa timaadid baa arki doontaa processkaaga iyo systemkaagana waa kuu socdaa dee gabar yahay kiiskaa iska waaline iska firisa meel okay aan iri marka waa iska sugay processkaygii cabaar uu iga adiga waxba ma iga soo maqneen ba lix bilood gudahood waa la iigu soo jawaabay fiisahaygiya laysii waxayga laysii waxaa laygu dhahay adigii gabadhaada dhiiggiina suxu noqday waa bixi kartaa qalaas saasaan tigid kusoo goosan waa baxnay marka sheekada waxaan kasoo wadaa waxa waaye gabdhaha guryaha leh dumarka waaweyn maxaan ku idhaahdaa haddii aada la sheeko ahayn oo aada fahmaynin hala sheekaysanin inta badan yacni dumar waaweyna waxaa jiro aniga sheekooyin badan baa jira oo dumarka waaweyn iiga soo dhacay oo ma aragtay oo aan ma aragtay aan hayaa jiro laakiinse gabdhaha guurkan ku cusubtahay sanadka ugu horeeyey ilaa iyo 3 sano 4 sano 5 sano ma lagu qabaa.
wax badanaa ka hor imaanayo. يعني cilada aad u badan ba ka hor imaanayo. Qof walba marka hala wadaagin sheekadaada. Qof walba adiga sirtaada iyo go'aamadaada iyo nolosha gurigaaga iyo ninkaaga hala wadaagin. Laana gurigaaga aad la wadaagtid iyo noloshaada aad la wadaagtid bil waxay kugu noqonaysaa ul adiga lagu qaatay kugu noqonaysaa. Kankan qof kugu dhow waa istiraahad alaale qofkan hooyadaa kala weefiriya dumarka dadka waaweyn waxay dadka kale uga gudsiina inuu sheega. Qofkan waa isku haleysa gabar yar ba iska tahay. hadda lagu soo guursaday waa cusub tahay nolol cusub hadda soo gashay gurigii hooyada ay aabaha ayaa ka soo tagtay nolosha hooyada ay aabaha waa ka soo tagtay nolol cusub ku bilaabatay nolosha cusub ku bilaabatay wax badan kama taqaan laana anaga markii aan soo guursano hooyooyinkeen hooyooyin way jiraan caruurta u sharaxa oo gabdhahooda u sharaxa oo yiraahdo ee maxaa ku raada waa guursanaysaa gurigaaga waa ka gurigaaga waa ka dhaqo naag warkeeda ha maqalin gurigaaga yaa lagaa duminin waa kaasaa ninkaagu saa u sameey ninkaaga baari u noqo olle waxa ma aragtay gabdha lala soo dardaarmi waa jiraan oo waardiinta la soo dardaarmi jiraan hadda gabdhaha carabtoo kale bisha ugu horeyso oo yacni bisha ugu dambeyso ee guriga waardiintooda ay joogaan ee shaqee maxaan ku rahaa ilaahay ku roon yahay ee arooskooda gurigooda aadayaan hal bil a gabadha lasii tababara waxaa lasii baraa cuntada si u karin lahayd laano gabdhaha carabta cunto ma kariyaan cunto karis ma yaqaanaan guri hagaajis ma yaqaanaan onle qololkooda keliya iskaga jiraan cuntadooda diyaarsan bay u yimaadaan waa cunaan laakiin bisha ugu dambeyso ee baxayso ee gurigan ka baxayso ama markii la qaduubto kadib ayaa waxaa la baraa si cuntada u karin lahayd waxaa la baraa si isku nadiifin lahayd waxaa la baraa se ninkeeda ula hadli lahayd waxaa la baraa dabeecadihi iska bedelayso waxaa la baraa nolosha runteeda waxaa la baraa nin hadduu ku guursano hoysaan ma ahaanaysid na adduunku waa isbedelaya na wax badan raaxadan ma jirto na noloshan guriga hooyada aabaha ma jirto na adduunku waa isbedelaya na is ilaali gabadhaa marka carabta waa las halowti cid u timaada maba helayso ku darta ninkeeda ma helayso dee dabcan waayo carabta iskuma tatagaan haddii lagu yimaadan faamiliga oo ay dada iyo habrita ayaa ku imaanaya sidaa la ajrigay gabdhaha guurka ku cusub iyo gabdhaha maaragtay xoogaa hadeertaan dhowrka sana la qabo waxaa iska ilaalisa naag kaa weyn adiga oo kaa caqli badan iska ilaali haddii kale gurigaaga u baasbaxaysaa wallaahi meel xunuu ku dumaayaa walaashiin rumi janaal waaye sheekadaas hadda igu soo dhacday waxaan is asxaabta ka gaarsiiyey dhacdhac intaada ilaawin videoga hadda halka ila soo martay leegta noo saar noo sheer gare asxaabtaan la sii wadaag subscribe-ka ila haga ilaawin haddahe waa walaashii rumi inale intaan videogan iyo video lamida ama ka xiiso badan intaan ku kulmi doono waxaa iniga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi